السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وضياش هذا قيمة هي قدر انت مضان ملك الصلاة لقد دعوان إنسان انت أفصى ماري وقواق الشعب وبرامج عن قلتها لك اللي سؤاله سؤالها سيسوكش للديني يا مادي برامج كان سؤالها وحن سورتك قليه ونفضل وشركة بسمها معام بعضي إلا جح كونسلشن إيه مقالة برعو وانيقو عبدويل أو ديرية سؤالشي أيام بلابينا برتمها مقالة برعو أيام حبنا إنا نكبلونه وحاني أكتر مقاولة لا مساعدة وسؤال بلو بوديني يا سؤال شاهدات مساعدة وكتشوابتو لعق بلو سينة يا هذيك يا نصيب كاتير موتا موسى أنكو بلاو موسى ونصيب كاغوي حتى تكون بوليسة طوال سينة يا موسى واحد نوشيكتا ونوشيكتا سنة كي وجوه ري المسلمين أي عيدان عيد الفطر سنة كي وها و برامج كي سؤالها الكتيرة سؤالها وحنا نوصل تجيه وحوية شركة اللي اسمها نجح كونستركشن أي مجال ده برعو أيها نوصل بسي حاس لأنت إن هو ده مو سوق لين هذا هو والله المجاعة عبد الرشيد وسؤال بقى لبويتيني يا هدات كتش وطلع عقب لبسيني يا عبد الرشيد واحد شيك تا شيك شيكا عن قوم هدي تلاقيت كستل وجوده فادو حق الصدور واحد قول واحد شيك تا شيك أنت سؤال هدي أن كتشوف العقل وسني واحد شيء تا شيك شيكا دبك اللجوء قويو هي هنا اللجوء غلطيو اللجوء قويو هي شيك شيكا دبك اللجوء قويو هي هنا اللجوء غلطيو ما قدروا تود يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولو حنص على برامجك عن سؤالها دويلها ويديني سؤالها سؤال سويت شر الدين يا مادي قف كي كوكو ليس سنة سؤال شو واحد سنة للعك برامج سؤالها واحد نوف ولا سيش شركة دا اسمها نجح كونستراكشن مجال البرعو وانا بقى عبد الله ودري كوري دا سؤال شن بل هنا كم قاعد ولا لا عبدي هذا فارح عبدي هذا فارح سؤال بل ويديني عبدي هذا فارح حدي هذا قرطه عقب على وسيني عبدي هذا فارح ديار موتك عبد الله فرحو شيك سنتك هذا هو سنتك مسلمين تو يا اي ود بال دغان عيد الفطر جا ها فرصمده واحد أيوة ضغيمته كبرتا وأحمد حسن علي برامجك وبرامجك سؤالها سؤالها واحد نوصل تجلي لأنت إن أنا هو ضغين وشركة نجح كونستراكشن كمبني أي نوفل ليسي سؤالها دوينها ويديننا سؤال شد دوينها ويدينه واحد نسيني نمرك وكتشوا أبو لعج والله مقعة خضر وسؤال شد لو بوديني يو هدي أتقرأ طلع عقب على وسيني يا سؤال شو أنك ويديني وحوية واحد نوشيكتا سندكي وقرآن كريم كأولولي رضي الله عنه سيد عثمان بن عفان سندكي بوحر
magaca walaalo maxamed cali muuse waxaad noo sheegtaa sanadkii uu ururiyey qur-aanka kariimka ilaahay raalliha ka noqdee sayid cusmaan bin cafaam sanadkee buu ahaa sanadkaasi hijriyada noo sheeg weli barnaamij baa la socda magaca dimcaanow su-aasha hataad garato lacag baa lagu siinayaa waa tiya nasiibkaaga kuu soo baxda insha allah wixii khayr qaba allah ka dhiga dimcaanow waxaad noo sheegaysaa way nucmaanay waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey ee sameeya daynimada dabka dhalisa cabdiraxmaan maxamed cali waa garan waaye shirkadda najax constration ee magaalada burco waxaad sheegtaa sheeg suuraddii sababtay hadda waa suuraddii sababtay inuu islaamo ilaahay raalliha ka noqdee cumar bin khataab wuu gartay inankaasi waxaa la siinayaa lacagtii magacaag noogaci naasir ibraahim jaamac ayaa gartay su-aashaan weydiinay naasir oo nasiibka halkaa kamaradda waka waanad mahadsan tahay waa barnaamijkii su-aalaha waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada oo weliba ah baa lagu yihi youtube-ka yaasiin balbalaashay waa anigoo idaacadda wareegta cabdiweyl awdiiliye buleed xagga farsamada waa axmed xasan waa barnaamijkii magaalada burco aan dadweynaha qaybahooda kala duwan ku weydiinay su-aalaha su-aasha qofka garta waxaa la siinayaa lacag walaal magaca selemaanow barnaamijka waxaa noo fudeeyey shirkadda dhismaha ee najax construction company selemaanow su-aashani waxaan u maleeya waa su-aal fudud nasiibkaaga inaad ku guleysato waa laga yaabaa waxaad sheegaysaa sheeg shayga aan qaboobin haddii talaagad kasta lagu rido waa garan waaye lacaga baa la marinaa lacagta waad ku faraxdo barnaamijkan waxaa noo suurtageliyey shirkadda dhismaha caanka ku noqotay ee najax constration qaybta magaalada burco weeye magaca cabdiraxiin muuse maxamed su-aashan haddaad garato lacag baad helaysaa cabdiraxiin ow diyaar ma tahay halkaa kamaradda eeg cabdiraxiin ow waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey ee sameeya daynabada dabka dhalisa waa garan waaye magaca mustafe ayaa taagan barnaamijkii su-aalaha wuxuuna u diyaar yahay inuu garto ilaa hadda su-aalihii hal inan baa gartay maxaa tiri magacaaga mustafow su-aasha haddaad garto lacag baa lagu siinayaa diyaar ma tahay waxaa lagu yihi sheeg sanadkii ugu horeeyey ee bacda la soo saaro waa garan waaye daawada halkaad naga daawanaysa waa baraha bulshada ay ku kulanto weliba youtube-ka yaasiin balbalaarshe ayaad helaysaa barnaamijkan waa barnaamijka su-aalaha magaalada burco ayaa joognaa shirkadda kharashka la siisay ee noo suurtagelisay waa shirkadda najax constration company xamse saalax jaama sheeg sanadkii uu qur-aanka kariimka ururiyey ilaahay raalliha ka noqdee sayid cusmaan bin cafaan waa garan waay daawadayaal weli waxaad nagala socotaa baraha bulshada kulmaan haddii aad doonaysay barnaamijkan inaad daawato waxaad gelaysaa baraha bulshada youtube-ka ayaa sii balbalaashay waana su-aalihii barnaamijka su-aalaha qofka aan weydino su-aasha garta waxaan siinaynaa lacag barnaamijka su-aalaha waxaa noo fudisay shirkadda dhismaha ee gobolka turdheer najax constraction company waa anigoo cabdiweyl awdiriye walaal magaca yuusufow su-aasha haddii lagu diyay lacag baa lagu siinayaa diyaar ma tahay su-aal fudud baa lagu soo qabanayaa waa nasiibkaaga hadda ila dhagayso sheeg shayga dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo
dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo waddo bay marka salaagaa waa garow ay abdul saqo shaari oo gaaban baa lagu diinaya sheek haddaan garato lacag baa lagu siinaya allah garow ah shirkadda nacha kor soo shaqo leh waa barnaamijka su'aalaha waxaan ka daawan kartaa baraha bulshada youtube ee sheek magaca waa magaca aabe macnihiisa aabe macnihiisa waa faala waa garow ay waa su'aash aan weydiin lahayn waxaad loo sheegtaa sheekh sanadkii ugu horeeyay ee muslimiin ku dabaaldegto ciidul fidriga garan waayo sanadkii ugu horeeyay ee muslimiin ku dabaaldegto ciidul fidriga waa garan waayo daawad weli waxaynu socday barnaamijkii barnaamijka waxaan naga maalgeliyay shirkadda najax construction company ee kubo soo tagay magaalada burco walaal barca faysalow sheekh sanadkii ugu horeeyay ee muslimiintu ay u dabaaldegtoaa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 a baa laguweydiinaya haddaad garato waa nasiibka lacag baa lagu siinaya barnaamijkan waxaa noo suurtagelisay shirkadda najax construction waxaanu taagannahay magaalada burco meel ka mid ah waxaa lagu ihi sheeg shayga dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo waa garan waaye ilaahay su-aasha haddaad garato lacag baa lagu siinaya barnaamijkan waa barnaamijka bulshada arrimihiisa su-aalaha aan ku weydiinayno barnaamijka waxaa noo suurtagelisay shirkadda najax construction company waxaana ka daawan kartaa baraha bulshada youtube-ka ayaa sii balbalaasha sheeg sheega dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo wuu gartay su-aashaas inankaas magacaagii ku celi cabdilaahi cabdilaahi maxamed cabdille wuu gartay sheeg baan ku nidhi shayga dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo waa birta weeye wuuna sheegay waxaanu siinaynaa abaalmarintii lacagtii baanu siinaynaa cabdilaahow qabso midigta ku qabo nasiibkaaga waxaana noo suurtagelisay kharashkaa bixisay shirkadda najax construction waa anigoo cabdiweli ah u diiriye farsamadii dowisii axmed xasan cali daawadayaal weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su-aalaha qaybihii u dambeeyay ayaan ku jirnaa waa anigoo cabdiweli ah u diiriye guleed baraha bulshada ay ku kulanto ayaad ka daawan kartaa barnaamijkan haddii aad u baahan tahay waxaad gelaysaa youtube-ka yaa sii balbalaashe su-aashii waxaan rabnaa inankan dhallinyarada inaan weydiiyo magaca xadiyo su-aal baa lagu weydiinaya haddaad garato nasiibkaa lacag baa lagu siinaya xadiyo waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee alifa ama sameeya daynabada dabka dhalisa magaciisa xadi waa garan waayey daawada weli barnaamijka ku jirnaa barnaamijkan waxaa noo suurtageliyey oo xagga farsamada kharashka naga bixiyey shirkadda dhismaha ku caanka baxday ee gobolka tobdheer ka jirta ee layihahda najax construction company magacaaga nooga celi cabdilahi baa layihahda cabdilaahiyow su-aashan nasiibkaaga haddii aad ka jawaabto waxaa lagu siinayaa lacag waxaad noo sheegtaa sheekh sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu u dabaaldegaan ciidulfidrida waxay ahayd sanadkii koobaad ee jiray garan waayey waa barnaamij su-aalaha waxaana su-aalahaasi noo fududasay shirkadda najax construction company baraha bulshada dadweynuhu way ka daawan karaan youtube-ka ayaa sii balbalaashe su-aashaas aan inankaa weydiinay ee kasoo gudatay bal ayaan leeyahay inaan ku weydiino sheekh sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegaan ciidulfidrida sanadkee buu ahaa sanadkii labaad hijriyada waa gartay xirsi waa sanadkii labaad ee hijriyada ayay muslimiintu u dabaaldegeen nasiibkaaga daawadayaal halkaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii su-aalaha barnaamijkaa su-aalaha waxaa noo suurtageliyay oo kharashka naga bixiyey shirkadda dhismaha ee najax construction company waa anigoo cabdiweli idaacadda wareegta
حق فرسمة واحد يقلق قريب قريب أو كمردة نودة تهيني وإنجنيير في الدار ير وأحمد حسن علي تاني يا أنت نكون كل مدونة برامج كان أو كلا وحن إذا كجت جينا لما أنت يو سيدا ين بقوليو كانت دعوة براها بشدة أكون كل نتقولن يوتيوب كا ياسين بالبلاش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.